السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان يوشبك دورك إجراء تي في قدوبة أد حلقان داون دونتان وحا كمدا مدحدة دولة دا فدرالك سوماليو وسو جيدييه وقاميها اساسي قاتمو عبدالغادر فرديه إنو ودا هادا لفروه السوماليلان سي حال نبادي لوغو دمييوه أرينتا قبل كسولا dawladda wadanka Eritrea oo qayb ka noqonaysa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya kadib heshiis ay ku gaareen magaalada Asmara madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Saasi Afwerki dibadbaxyo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kuwaas oo ka dhashay kadib markii xukuumadu ay eebisay dhul danta guda way deganaayeen dad rayidaha iyo isku dhacyo dhex maray dibad baxayaasha iyo ciidamada booliska abaabul dagaal oo ka dhanaha kooxda Al-Shabaab oo si rasmi ah kaga bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah dawladda Iran oo sheegtay in Mareykanku aanu awoodin inuu ka badbaadiyo Yahuudda hawlgalka duufaanta Al-Aqsa ee falastiiniyiintu ay ku galeen dhulka laga haysto ee Israa'iil ay maamusho qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaah awood leh raali ka noqdo diyaar garowba saaxiibayaal isku soo laabashada boon markala daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan madaxda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u soo jeediyay hoggaamiyaha guud ee SSC qaatumo Abdulqadir Firdiye oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka inuu wada hadal la furo Soomaaliland si xal nabadeed loogu dhameeyo arrinta gobolka Sool hoggaamiyaha SSC oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dawladda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray jimcihii magaalada Muqdisho isagoo la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Hassan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu kala hadlay xaaladda gobolka Sool iyo arrimaha ku gadaaman warar aynu ka helnay ila xogogaala ayaa sheegaya in madaxda sare ee wadanku ay u sheegeen Abdulqadir Firdiye in arrimaha loogu yeeray ay ka mid tahay sidii uu wada hadal ula furi lahaa Soomaaliland isla markaana miiska wada hadalka ay isugu imaan lahaayeen labada dhinac si loo dhameeyo xaaladaha ka jira gobolka Sool arrintani waxaa la sheegay inuu si gaar ah ula wadaagay hoggaamiyaha SSC ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda qaranka Xamse Cabdi Barre oo isagu ahaa shaqsigii markii horeba ku casuumay magaalada Muqdisho isagoo ogolaanshiya ka haysta madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka wada hadalkani ay garwadeenka ka tahay dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah sidii la isku weydaarsan lahaa maxaabiista tirabeelka ee dhinacyadu ay kala haystaan isla markaana la qabtay muddadii uu socday dagaalkaasi iyo weerarkii ugu dambeeyay ee ciidamada deegaanku ay 25-kii Agoosto ku qaadeen fariisimaha ciidanka militariga Soomaaliland halkaasoo lagu qabtay maxaabiis fara badan ilaahaynu soo xiganay oo ah kuwa aad xogogaal ugu ah arrintani ayaa waxay noo sheegeen in hoggaamiyaha SSC uu la wadaagay dhankiisa madaxda dawladda in arrintani uusan keligiis go'aan ka gaari karin isla markaana uu kala tashanayo madaxda dhaqanka ee SSC qaatumo kuwaasoo laf dhabar u ah xaaladda gobolka Sool sida guud waxa uu meesha ka saaray Abdulqadir Firdiye in deegaanada SSC qaatumo ay dib u hoos tagayaan magaalada Hargeysa isagoo caddeeyay mowqifkiisa ku aadan inay doonayaan in SSC qaatumo ay noqoto maamul goboleed hoostagayaha dawladda dhexe ee Soomaaliya laakiinse waxa uu sheegay inay suuragal tahay in Soomaaliland ay la yeeshaan wadahadalo la xiriiraha ka shaqaynta nabadgelyada
isla markaana taaqudheedu ay u baahan tahay in go'aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan garaadada dhaqanka ee beesha dhulbahante kuwaas oo iyagu hormuud u ahaa halgankii gobolka si looga saaray Soomaaliland. Ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa soo sheegay hoggaamiyaha SSC qaatumo in dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay sidii aan colaad dambe uga dhici lahayn gobolka Suul dhinacyaduna ay ugu dhameysan lahaayeen arrimahooda miiska wada hadalka. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul si uu ula wadaago akhbaarta uu ka sida dowladda Soomaaliya. Hoggaanka dhaqanka ee SSC qaatumo kuwaas oo iyaga ay ka go'doho talada ugu dambeysa ee deegaanka. Soomaaliland ayaa wadahadal ugu baaqaysay dadka deegaanka iyo waxgaradkooda muddo 8 bilood ah oo dagaalo ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul. Hase yeeshee hoggaanka dhaqanka ee SSC qaatumo ayaa diiday wadahadalladaasi iyagoo shuruud uga dhigay in ciidamada Soomaaliland la geeyo deegaanka oog oo ay hadda ku sugan yihiin. Lamana oga in Soomaaliland hadda dhankeeda ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho SSC qaatumo maadaama laga guuleystay ciidamadeedana si xoog ah looga soo saaray fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood ee ay kula dagaalamayeen dadka deegaanka. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhanka kale mas'uuliyiinta ka soo jeedaha Soomaaliland ee ku jira dowladda dhexe ay aad kaga caroodeen casuumadda iyo soo dhaweynta loo sameeyey hoggaamiyaha SSC qaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye oo maamuus loogu sameeyey magaalada Muqdisho xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee ka soo jeedaha Soomaaliland ayaana qaarkood ku tilmaamay tallaabadaasi mid sii fogeynaysa wadahadalladii een Soomaaliya iyo Soomaaliland maadaama ay dowladda dhexe bilowday tallaabooyin ay ku kala goobagoobaynayso Soomaaliland. Mowqifka SSC qaatumo ayaa hadda ah inay aqoonsi ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay ula mid noqdaan maamul goboleedyada kale ee ka jira waddanka Soomaaliya. Taasi way si weyn kaga soo horjeedo Soomaaliland maadaama ay u aragto gobolka Suul inuu ka mid yahay dhulkeeda isla markaana uu ku jiro xuduudii ay kala dhigteen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Wararka laga helayo dalka Eritreana waxay sheegayaan in heshiisyo horle ay gaareen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea oo kulamo ku yeeshay magaalada Asmara. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Eritrea ayaa kulamo mira dhal ah waxa uu la qaatay dhigiisa dalkaasi SSC Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaana soo dhaweyn heer sare ah kala kulmay mas'uuliyiinta dalka Eritrea. Kulankoodii ugu horeeyay oo ay ku yeeshaan aqalka madaxtooyada ee dalka Eritrea labada madaxweyne ayaa si qoto dheer waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale horumarinta gobolka ee danaha labada dal. Labada mas'uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday sidii loo dardar gelin lahaa fulinta qodobadii ay ka wada hadleen iyo heshiisyadii ay ku gaareen shirar hore oo ay ku yeesheen magaalada Asmara. Warar laga soo xigtay xubna qayb ka ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan dalka Eritrea ayaa waxay sheegayaan in ay gaareen labada madaxweyne heshiisyo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaana ballan qaaday in ay rasaas iyo qoryaha fudfududa ku taageeri doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligani dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Heshiiska waxaa sidoo kale qayb ka ah in dowladda Eritrea ay ka gacan siiso Soomaaliya dhanka sirdoonka iyo warwareynta.
ما دام الدقال حوقان او دنعية بدان ليح اي دولادو كولا جرتو كوحا عرقق حسدا دالك ايرتريا وحا تبابر قاراح كو قادان اي قار كمدا عيدا مدا قلب كسده اي ودان كالصوماليا ياد اخري لوغا سوداد قري عيدا مدور كوناها او اي تبابر تاي دولادا ايرتريا وراركا ايلو هلني ايانا شيغا يين مدحوين حسن شيخ محمودو دون ايو حدا inu si degdeg ah dalka ugu soo celiyay ciidamada ku sugan Eritrea si ay qayb uga qaataan dagaalka ay dawladdu ku ciribtirayso Al-Shabaab qoryaha iyo rasaasta ay bixinayso dawladda Eritrea ayaa lagu qalabayn doonaa ciidanka ay ku tababartay dalkeeda ee dib loogu soo celinayo waddanka si ay qayb uga qaataan dagaalka argagixisada tira kamida ciidamada xoogga dalka oo horay ugu sugnaa dalka Eritrea ayaa lagu soo celiyay magaalada Muqdisho intii uu socday wajiga koobaad ee hawlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab markii dib loo soo celiyay ciidankaas oo muddo 4 sano ah ku sugnaa dalka Eritrea ayaa dawladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dirtay dalkaasi ciidamo dheeraad ah kuwaas oo hadda la doonayo in ay xididada u siibaan wajiga labaad kooxda Al-Shabaab wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa sheegayaha in rasaas xoogan laga maqlay xaafadda Leenka booliska ee magaalada Hargeysa halkaas oo ay isku dhaceen dad shacab ah oo mudaharaadiye dhigayay iyo ciidamada booliska dibadbaxyadani ayaa soconayay saacadihii la soo dhaafay iyadoo dadku ay ka gadoodsan yihiin dhul ay degan yihiin oo la sheegay in xukuumadu ay ganacsato gaar ah ka iibisay wararku waxay sheegayaan in mudaharaadka uu ka dhashay qasaare leh dhimashay iyo dhaawac balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin qasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dibadbaxyada oo ah wali kuwa sii soconaya ciidamada booliska ayaa lagu soo waramay inay rasaas nool nool ugu jawaabeen dadka dibadbax dhigayay oo ku sugnaa halkii ay dawladdu ka iibisay ganacsatada ee ay deganaayeen dadka danyarta ah sanadaha badan mana ahan ceebtooda ciidamada booliska inay adeegsadaan rasaas nool nool mar waliba oo dadka shacabka ahi ay isku dayaan inay dhigaan dibadbaxyo salmiyah oo ay kaga cabanayaan xukuumadda boqolaal qof oo caraysan ayaa iskugu soo baxay xaafadda Leenka booliska ee bartamaha magaalada Hargeysa kuwaasoo sheegay in xukuumaddu ay iibisay dhulkii ku yaalay halkaasi ee ay deganaayeen dadku waxay sheegeen in xukuumadda biixi 4 ganacsade ay ka iibisay dhulkani oo ah mid aad u ballaaran oo inta badan ay degan yihiin qoysas danyar ah oo boolis u badan gabar ka mid ah dadka mudaharaadayay ayaana waxay tiri halkani 30 sanadood ayaynu degannahay agoon ayaanahay aabahay ayaan ku waayay walaalkay ayaa hadda jiida hore ee dagaalka Soomaaliland ku soo dhaawacmay in maanta la yiraahdo qasab kaga guura ma ahayn wax aynu filaynay sida ay ku cadowday gabadhaasi xukuumadda madaxweyne biixi ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay iibinayso dhulka danta guud iyadoo horey loo iibiyay meelo dhowr ah oo muhiim u ahaa bulshada kuwaasoo lacaga xaraasha ay ka siisay xukuumaddu ganacsato gara xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaana horay warqado ugu diray ganacsatada isagoo uga digayaha inay iibsadaan dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Hargeysa kaasoo ay ugu goodiyeen in haddii ay xukunka qabsadaan dib looga soo celin doono dhulkaasi oo aanay hadda lacagtooda iska gelin shirka dardargelinta amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa shir gudoomiyay taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaashaanle sare Cabdi Ibraahin Shamo Cabdi Dere waxaana uu ka qabsomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay shirkani waxaa ka qayb galay saraakiisha gobolka Bay iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaha
لحدنادي يتليها غيبت قبل كباي كان دقمدا باي دابو إيهو غانكا باريستي سياي ديدا كولانكا إيا وحا وجيد كي سوا هادر درقلين تاوشيغ اللبادي دقالكا كدنكا الشباب أو دوان دا فراي مدحوينها كونفرقال بي اللفتا غرين إن عيدا مدى بوليس كاي كامد نقدان سيدي الشباب اللوغو حرين لها قبل لدى باي يبا كول إيا شبه لها خوسي سيدو كالتا ليها عيدا مدى بوليس كدولاد قبلات كاكم فرقال بيد عبد إبراهيم شام و عبد ديري أيا فرايس راكيش إيا أسكرتا إن أي هيغن بوحا قلان أو أي أوديار قروبان دقال كاكدن كاها كوح دا الشباب deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa waxa toddobaadyadii la soo dhaafay ka socday diyaar garow ku aadan ka qayb galka wajiga labaad ee hawlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyadoo la diyaariyay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo deegaanka Macawisleyda si ay ula dagaalamaan shabaabka ku sugan deegaanada koonfur galbeed koonfur galbeed ayaa ka mid ah meelaha la qorsheeyay inuu ka bilowdo wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab marka la soo gabagabeeyo wajiga koobaad oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore isla markaana maraya meel gabaabsiya hadda isagoo ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug wararka Al-Shabaab intaan ka dhamaana dawladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka soo saartay hawlgal culus oo ka dhacay gobolka Mudug ciidamada deegaanka ee ka hawlgalaha Xillebi ayaa hawlgal ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka dabagalo waxay ku guuleysteen inay la wareegaan gaari kooxda Al-Shabaab u siday sanad ciidamadani oo fuliyey hawlgalka dabagalka ayaa gaariga ka soo qabtay meel 5 kilometir u jirta deegaankaasi way ku sugan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta waxana sidoo kale ciidamada shacabka hubaysan ay soo qabteen darawalkii gaariga oo isku dayay inuu baxsado talaabadani waa hayd mid ku cusub qawaarita maadaama hawlgalka laga fuliyay gudahooda ayaa ku yimid wada shaqayn dhexmartay shacabka iyo wiilashooda geesiyaasha ah ee la dagaalamaya argagixisada ciidamada deegaanka ayaa mudooyinkii dambe xoojiyay hawlgallada qorshaysan ee ay ka fulinayaan goobaha ay joogaan shabaabka taasoo muujinaysa heerka dhiranaanta ee ciidamada deegaanka iyagu ka faa'iideysanaya wada shaqaynta kala dhaxaysa shacabka jooga deegaankaasi si kastaba kooxda Al-Shabaab ayaa ka sii baxaysa inta badan gobolka Mudug waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ka soo dhamaadaan aanay ku hakan karin galgaduud oo ay go'doon noqonayso xaaladooda akhbaraadka dibadda haddii aynu eegnana jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iran ayaa si kulul uga hortimid taageerada military ee dawladda Mareykanka ay siinayso maamulka Israa'il oo ay ku socdaan weerar xoogan oo kaga imaanaya xoogaga Hamas taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran sareeya gaas Hussein Salame ayaa xaqiijiyay inaysan Israa'il si ahaan doonin sidii ay horey u ahaan jirtay isla markaana uu dhamaaday xilligii cabsida iyo haysashada waxa uu bogaadiyay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran geesiyaasha Falastiiniyiinta ee 10 ka u dhigay askarta sahanuuniyadda Israa'il isla markaana cabsi la'aan gacanta ku dhigay askar badan oo Yahuuda waxaanu hambalyeynayaa hawlgalka duufaanta Al-Aqsa ee kooxda muqaawamada Falastiin ee qasaaraha culus u geystay Israa'il ayuu yiri taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iran sareeya gaas Hussein Salame waxa uu kaloo intaa ku daray in Mareykanka uusan awoodi doonin inuu badbaadiyo Israa'il oo xilligani ka tabar yar sidii ay ahaan jirtay dhanka kale taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa waxa uu hoos ka xariiqay in Allah subxaanahu wa ta'ala laf dhabar u yahay muqaawamada iyo awoodda Israa'il ee hoos u dhacday wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo.